وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. إلهي wuxuu ka warramayaa in koox jin ka mid nabi maxamed uu timi calayhi salaatu wasalaam dabeetana isagoo quraanka akhrinaya ay dhageysteen markii ay u yimaadeen nabiga quraanka akhrinaya iyagu ay wada hadleen warkan ilaahay baa ka warramaya inta iyagu wada hadleen ay yiraahdeen aan dhageysano war balaamusa aan dhageysanne ilaahay muxuu kaga warrama hal jalsa la yimi quraan baa la dhageystay ilaahay baa la rumeeyay maxaa ka dambeeyay falama qudiya wallaw ila qawmihim mundirin baa ilaahay markii uu nabigu dhameeyay calayhi salaatu wasalaam quraanka wallaw ila qawmihim mundirin tolkood bay ku noqdeen iyagoo diintii xambaarsan oo yeedhaya idan waxaynu arkaynaa inay tahay sifada ay lahaayeen saxaabadii nabigu hadday jin yihiin iyo hadday insi yihiinba waxa laaliya wixii nabi maxamed dhageystay diin ka dhageystay inay fahmayeen inay safiir ka yihiin nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo maadaama ay rumeeyeen inay xambaaraan diinta tan oo dadka kala gaadhsiiyaan wallaw ila qawmihim mundirin qaaluu ya qawmana inna samicna kitaban unzila min bacdi muusa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq